kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Caalam Sida Media. Fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe sare oo meelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha khudbad xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah Xashan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Xasan oo kulan yeeshay isla markaasina ka arinsaday xaaladda dalka isa soo salaamay maadaama in muddo ah saaxadda siyaasadda uu ka maqnaay. Shariif Xasan oo madaxweyne farmaajo si xoog ah ugu tuuray xilka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ahna guddoomiyaha xisbiga Horu Socod Qaran oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Warka soo baxay xisbiga Midowga iyo Horumarka oo uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa lagu sheegay in kulanka uu ahaa mid salaan ah iyo xog wareysi, hase yeeshee aan wax faahfaahin dheeraada laga bixin islamarkaasina xaaladda dalka ay iska wareysteen. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in ay labada mas-uul ay isla soo hadal qaadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee lagu guda jiro xilliga kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka qaranka, maadaama Shariifka uu soo laabtay islamarkaasina uu doonayo siyaasadiisii horey inuu la soo baxo islamarkaasina madaxweyne farmaajo dhinac ugu soo jeesto, sidaasina uu madaxweyne farmaajo uusan ku soo laaban maadaama uu doonayo inuu ka arsado. Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxaana la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato siyaasiyiinta saameynta ku leh dalka islamarkaasina madaxdii horey ugu horreysan iyo xisbiyada mucaaradka ahi. Shariifka ayaa markii 2018-kii xoog looga qaaday islamarkaasina lagu fardhiisiyey lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iskaga hayaamay halkaasi islamarkaasina in muddo ah Nairobi deganaay iminka oo kala guur ayuu ku soo laabtay waxa uuna doonayaa in uu jiridda hoose la jaro madaxweyne farmaajo cid kastaahi oo kasoo horjeedo ama hanti iyo maskaxba ku bixinayso oo dhinac la soo noqdo maadaama uu ciilkii horey uu qabay. Si kastaba ha ahaatee lama ogo waxa uu noqon doono inuu isa soo sharaxi doono ama in uu arrimaha siyaasadda xisbiyada kala shaqayn doono sidii uu mar kale u soo laaban madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo oo saxiixaya 13 kursi ee gobolka Banaadir sida uu sheegay guddoomiye Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shaaciyey in dhowaan madaxweyne farmaajo uu saxiixi doono matalaadda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiye Cumar Finish uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha uu dhowaan saxiixi doono 13 kursi ee aqalka sare loogu darayo gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey u meel mariyey 13 kursi ee golaha aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa horey u dalbaday in Muqdisho matalaad iyo maqaam ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, balse kuraasta ayaa ah matalaad halka maqaamkii aanan weli la meel marin, isla markaasina la doonayo in madaxweyne farmaajo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul gooni ah u magacaawdo gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa aad u soo dhaweeyey markii uu baarlamaanku meel mariyey kuraastaasi. Si kastaba ha ahaatee, warar qaar ayaa sheegayay in madaxweyne farmaajo uu dafirsanaay 13 kursi doorashada soo socota, hase ahaatee haddii uu iminka uu saxiixo waxa ay noqonaysaa in la aamino madaxweyne farmaajo 13-kiina uu ka dhaweeyey. Dhinaca kale, xog xasaasi ah Al-Shabaab oo Muqdisho ka daabulaysa odayaashii soo xulayay ergooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolsha ayaa waraysi oo bixiyey ku sheegay in Al-Shabaab ay odayaashii soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka ka daadguraynayso magaalada Muqdisho. Sanbaloolsha oo si weyn uga soo horjeedo madaxda talada haysa kana tirsan xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka walaacsan sida uu hadalka u dhigay doorka ay kooxaha argagixisada ku yeelan karaan codaynta soo aadan. Sidoo kale wuxuu si weyn uga soo horjeestay hannaanka deegaan doorashada, wuxuuna aad uga baqayaa in xarakada Al-Shabaab ee xiriirka la leh urgaal qaacida ay xubno ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ee cusub. Sideedaba, doorashada waxay ka dhici kartaa meel ay Amisom joogto marka laga reebo deegaanada Puntland iyo qaybo ka mid ah galmudug. Suuragalna ma ahan in gobol kasta ay 4 meelood ka joogaan Amisom. Sidaad la socoto, Al-Shabaab ra'yi kama haysan doorashada 2016-kii. Geeddi u socodkeeda sida loo dhisay iyo natiijadii kasoo baxday hadda wax walba way fahamsan yihiin. Waad la socotaan ergooyinkii 2016-kii dhammaantood waa loo yeeray toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Waxaa laga daabulayay odayaal sidee doorasho aysan saameyn ku lahayn Al-Shabaab loo qaban karaa, ayuu yiri Sanbaloolsha oo fadhiya TV-ga Somali Cable. Ugu dambeyntii, Sanbaloolsha waxa uu aaminsan yahay haddii doorashada sida hadda loo wado ay u dhacdo aysan dowladda soo socota ka marnaan doonin ururka Al-Shabaab dhan walba, hadday noqoto xagga siyaasadda, ammaanka iyo farsamo ahaantaba, islamarkaasina halkaasi khatar dowladnimo ay ku jirto maadaama ururka Al-Shabaab ay dhammaanba soo dhexgalayaan waxay rabaan ka fushan karaan.
xog xasaasiya sababta rasmiga ah ee qoorqoor waara iyo lafta gareen looga reebay shirka xamar islamarkaasina waxaad moodaa inuu farmaajo saaxadda siyaasadda ka saaray saddexdii madaxweyne ee isaga ku siyaasadda ahayd shirka muqdisho ku dhex maraya madaxweyne farmaajo iyo madaxda jubbaland iyo puntland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya kadib markii labada madaxweyne goboleed ay diideen heshiiskii dhuusamareeb saddex hase yeeshee waxaa shirka muqdisho ka maqnaan doona saddexda madaxweyne goboleed ee galmudug axmed cabdi gaari iyo qoorqoor hirshabeelle maxamed cabdi waari iyo koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo qayb ahaan heshiiskii dhuusamareeb saddex ka mid ahaa islamarkaasina aad moodo in madaxweyne farmaajo gadaashiisa ay ku dhuumaalaysanayaan haddaba sidee loo gaari doonaa heshiis ay ka maqan yihiin saddexdaasi madaxweyne xog aan helnay ayaa sheegaya in shirka muqdisho ujeedadiisa uu yahay in lagu xalliyo qodobo dhowr ahi oo ku jira dhuusamareeb saddex oo ay diidan yihiin jubbaland iyo puntland kuwaasi oo ay isku hayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya qodobadaasi waxaa ka mid ahay awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka tirada ergooyinka doorashooyinka xildhibaanada magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo arrimo kaloo xasaasiya marka ay heshiis buuxa gaaraan madaxweyne farmaajo iyo dani axmed madoobe ayaa la filayaa in loo yeero qoorqoor waare iyo lafta gareen kadibna heshiis kale mar qura lasoo wada saxiixo taasi ayaana bahdil weyn ku ah saddexda madaxweyne islamarkaasina aad moodo in saaxadda siyaasadda ay ka sii gabaabsanayaan tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadda soomaaliya u dhexeeya oo keliya madaxweyne farmaajo oo dhinac ah saciid dani axmed madoobe oo dhinac kale ah wixii ka soo harana ay labadaasi dhinac kala raacsan yihiin maxay tahay kaalinta qoorqoor lafta gareen iyo waare saddexda madaxweyne goboleed ee ka soo haray dani iyo jubbaland waa kuwo aan siyaasad ahaan madax bannaanayn oo saamayntooda siyaasadda soomaaliya aad u yar tahay haddiiba aysan jirinbo tusaale lafta gareen waa madaxweyne ay fila soomaaliya keentay oo dhiig badan loo daadiyey inuu madaxweyne noqdo sidaa daraaddeedna wuxuu si buuxda siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ugu xiran yahay madaxtooyada fila soomaaliya ee farmaajo waare oo horay uga mid ahaa isbahaysiga jubbaland iyo puntland ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaaray fila soomaaliya isaga oo dhaafsaday in kursigiisa loo badbaadiyo inta xilka ka dhiman iyo dhaqaale sidaa u buurnayn sidaasina oo ugu biiray xulufada madaxweyne farmaajo qoorqoor ayaa kuu soo haray waa kursiga uu ku yimid hab lamid ahi lafta gareen oo kale hase yeeshee markii la doortay kadib dhowr toddobaad ayuu isu muujiyey inuu yahay madaxweyne go'aan keligiis qaadan kara oo madax bannaantaasi oo ku mutaystay inuu madaxda dalka oo dhan marti geliyo oo la aamino hase yeeshee waxaa dhammaatay markii la isugu tagay dhuusamareeb saddex markaasi oo iscaddeeyey inuu ka mid yahay xulufada madaxweyne farmaajo islamarkaasina siyaasad ahaan toos isugu dhiibay si kastaba ha ahaatee saaxadda siyaasadda soomaaliya ayaa waxaa ku hartamaya dani axmed madoobe iyo farmaajo saddexda ka soo hartayna ay dibajoog ka yihiin shirka magaalada muqdisho ka dhacaya dhinaca kale siihayaha ra-iisul wasaaraha oo kulan xasaasiya la qaatay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kulan la qaatay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo hoggaanka ciidamada xoogga dalka kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage iyo qaar ka mid ah saraakiisha hoggaanka qaybaha kala duwan waxaa looga hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo muddooyinkii dambe dib u dhis ku socday wasiirka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen gobollada dalka dhinaca kale aabbihii wiilkiisa webiga ku tuuray oo sharaxay sababta uu ku kallifay falkaasi argagaxa leh aabbihii wiilkiisa ku dilay magaalada jowhar ayaa sharaxay sababta ku kalliftay inuu geysto falkani argagaxa leh xilli uu gacanta ugu jiro ciidanka booliiska magaalada jowhar maxamed dhaayow aadan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska ayaa sharaxay sababta ku kalliftay inuu webiga ku tuuro wiilkiisa oo lugaha iyo gacmaha ka xidhan aabbaha wuxuu sheegay in wiilkiisa uu bartay waxyaabaha maanka dooriya sidoo kalena uu naftiisa kala cabsaday waan qabtay waan xirxiray kadibna webiga ayaan ku tuuray waxaa igu kallifay inaan dilo waxay tahay wuxuu noqday cabtooy wuxuu halis geliyay naftayda iyo maalkayga sagaal sac oo mid irmaan ku jiro ayuu iga qashay dariska wuu ka dhammeeyey xoolihii xatooyo ayuu juf uga dhigay waxa uu dhaafaya maba jirto waan daalay sidii aan hanti ugu gadaayay aan deynta ugu bixinayay ama waxa uu soo xaday markii dambe wuxuu bilaabay afxumo iyo waan ku tumaa habeen hore ayaan qabtay waan xirxiray webiga ayaana ku tuuray ayuu yidhi maxamed
dhaayo waa markii labaad oo ay magaalada Johar markhaati u noqoto aabe dilay wiilkiisii. Dhowaan ayay ahayd markii aabe uu wiilkiisa 14 jir ay gowracay. Wiilka wabiga lagu riday waxaa da'diisu lagu sheegay 20 jir. Si kastaba ha ahaatee, aabahani ayaa ku andacoonaya in wiilkiisa uu xatooyo naf ugu keenay hantidiisa iyo deriska, wax waliba oo xoolo ama dhar ay haddii arka inuu xado islamarkaasina uu gato. Sidaas ayaan ku dilay, ayuu yidhi.